walaalayaal waanigu Abdul-Wahab artiska sawirkan iga dambeeyay sameeyay sawirkan oo runahantii istiijay badan soo kala qaadatay oo runahantii bilowgiisii si kala u eka bartamihiina si kala u eka ugu dambeyntiina sidan u ekaaday waxaan walaalayaal aan rabaa xoogaa abstract marka la sameynayo marmarka qaarkood isaga ku hogaamiya markii aad ugu baa aad bilaabaysid ee sidii aad ugu tala gashay aad ku sameynaysid inaad u sawirtid waxaa kuu soo ifbaxaysa bartamahaadu ku jira in si kaloo ka habboonay oo ka wanaagsan inaad gashid isla markaas dabcan marka sawirka lagu dhammaynayo dhowr saacadood marka lagu dhammaynayo laba cisho saddex cisho way kala duwantaho waxaa kugu abuurma fikrada kala kuga abuurma waqtigaas markaasi sawirkan wuu dhammaystiran yahay maanta waxaana ka helaysaan uu diyaar ku yahay websiteka la yiraahdo sashi yaan upload ku sameeyey xaggaasuu qiimihiisuna ku maaragtay ku qoran yahay waxaa maaragtay dabcan soomaalidu badankoodu ma xiisayso sawir gacmeedka orijinaalka waxyaaba yaro kopiya oo maaragtay yaa badankooga maaragtay guryahooga iyo ofisyadooda sudhan muugtahay oo for example kani maanta haddii aan maaragtay $10,000 aan ku gado originalka iyo haddii aan 1,000,000 oo copy aan ka sameeyo printer aan sameeyo maaragtay aan ku qoro maaragtay $10 oo kaa $10 maaragtay meel kasta lagu dhejisto waa copy weeyaan wixii waa isku midun bay noqonaysaa run ahaantii waxa value uu ku maaragtay uu ku jiraa ninka artistku markuu wax sameeyo sawirka markuu sameeyo dib dambe uma sameynayo sawir noocan oo kale ah balse kii waxa weeye xitaa hadduu isku dayo inuu sameysa yiraahdo waxyaabo badbadan oo maaragtay gacantu iska taswiirtay oo markaasi oo la karayn baa jira copy la saaro mooyaane markaasi waxa weeye maaragtay soomaalida waxaan kula talin lahaa haddii aada iibsanaysaan maaragtay sawir gacmeed had iyo jeer iibsada nuuca originaalka iibsada isla markaasina waxaad iibsataan artist la yaqaano ugu yaraan maaragtay 30 sannadood 25 sanno kusoo dhex jiray fanka artistnimada carwooyin badan kasoo qayb galay balse kii waxa weeyaan sawirkaagu aad iibsatay waxa weeyaan in maaragtay artistkaad ka iibsatay waa inuu professional noqdo portfoliogiisuna xagga dambe kaga qoranyahay taariikhdiisa inta carwo uu soo bandhigay iyo inta maaragtay sawir ee adduunka uu ku galay sidaa daraaddeed waa waxyaabaha maaragtay aan rabo maaragtay ummaddeena soomaaliyeed ummadda reer Djibouti ee daafaa adduunka iga daawanaysa inaan u iftiimiyo waxaan arkay maaragtay sawiro maaragtay copiyo oo maaragtay china laga keenayo ama meeshi doona waa laga keenay ee maaragtay copiya la sameeyey oo maaragtay aqalada lagu sharaxanayo ama biroyada lagu sharaxanayo taasina ma wanaagsan oo asset ma noqonayo valuga uu artigu leeyahay valuga artigu leeyahay artigu waa asset maanta haddaad tiraahid maxaad asset haysataa haddii lagu yiraahdo asetku waxa weyn waa hanti baabuurku hanti maaha oo barsikay baabuurku maanta haddaad iibsatid
تمثل نهائي يمسك باورك ودو بالي من نقنية لكن أرتيو ما أنت عدد يمسك بعد تمثل نهائي يمسك تريد قيمي يسوي سرقة عيا وحا كميدة قريقة كميدة بيابتا كميدة ذهب كميدة أرتيكا كميدة مرك أرتيو وحيابها وكو جرا ما رأت قيمي يسوي سرقة وكو سنة بسنة كتن بيا مرك وكو كلايا أسد hadiyad mid ka banka aad tagtid oo tiraahid maxaad hanti haysataa lagu yiraahdo beer baan haystaa dahab baan haystaa guri baan haystaa arti baan haystaa artigu waxa weeyeen waa asset waa capital waa waxaad iibisay faqrigaaga kaga baxaysi for example waxaad ar dahabkaaga hadii aad imi shaqo la'aan kugu dhacdo oo tiraahid ma aragtay shaqalaana kugu dhacdo dahabkaaga diibinaysaa sida isku safe gareysid si aad shaqo u heshid artigul waa saas leh laakiin waxyaabaha aad haysatid oo sanadba sanadka dib u sii dhacan weyda dharka adigu for example dharka dharka aad gashan tahay oo kale dibaani bay noqonaysaa iyo dib ma iibsanaysa dib looma iibsanayo baabuurka ugu qurux badan haddaad iibsatid ugu qaalisan oo sanad haddaad wadatid sanadka labaad ayuu si tiraad qiimihiisi hoos mu dhacaya marka faaligu leeyahay waa haween artigu waa kaas weeyaan had iyo jeer orijinaalka ibsada haddaad ibsadaysaan haddii aynu uga sheekeeyo sawirkani sawirkan waxaad ka arkaysaan weji qoor baad ka arkaysaan qoor baad ka arkaysaan waxaan ugu magac daray sawirkan waxaan ugu magac daray The Couple in Love lamaanaha isjecel markaasi imga weji baad arkaysaan xaggan laakiin maadaama uu ninku uu maaragtay haweenidiisi uu jecel yahay wejigiisii waxaa ku taswiirmantay iyadii marka iyad madaxaygu waa kaa iyadii oo boorso sideeta waa taa sarajoogeygiina waa kaa isagii telma uu maaragtay gabadhii uu jecel yahay waxaa ku sawirmay gabadhii baa ku sawirmay markaas muraayadii uu gashanaa maaragtay oo weji weeyaan madaxii baad arkaysaan muraayad buu gashan yahay muraayadii indhaha oo laakiin muraayadii indhaha maaragtay iyo waxaa isku hagaagay iyo boorsadeedii ay sidatay sarajoogeygii waa kaa madaxaygiina waa kaa gacanteedii waa kaa markaasi The Couple in Love marka ay maaragtay dadka isjecel amba gabadha wiilka ha jeclaato amba wiilku gabadha ha jeclaado amba dadku ha isjeclaadaan waxa weeye jacaylku waxa weeye waa wax dhiggeenna ku jira waa wax mataqaanaaye wax caruurtaada waa jeceshahay sibaad u kala jeceshahay dumarka waa jeceshahay sibaad u kala jeceshahay dharka aad gashantiida waa jeceshahay sibaad u kala jeceshahay meeshaad seexanaysid iyo meeshaad jiibsanaysid waad kala jeceshahay cuntada waad kala jeceshahay waana jeceshahay midda labaad erayga jacayl la yiraahdo waaba magacii ilaahayba weeyaan af maaragtay 99-ka magaca maaragtay ilaahay maaragtay uu leeyahay marka lasoo tiriyo magaca 84-aad alwuduud waxay ka dhigantay jacayl bay ka dhigantay kalgacayl bay ka dhigantay kalgacayl markaasi kalgacaylka labadan mataana labadan lamaane ay isku qabaan ayaan ku tasawiray jacayl ka yimiday maaragtay wiil iyo lamaane isjecel The Couple in Love markaasi intaasaan kusoo koobayaa walaalayaal si aad maaragtay aad uga bogataan xoogaa baynu soo dhoweyn doonaa sida si fiican aad ugu aragtaan.